atan iyo markii uu dhacay heshiiskii Puntland iyo Galmudug oo qayb ka ahaa wadaagida daaqsinka waxay soo taray dadka reer guuraaga ay u soo naqraacay deegaanka Puntland kuwaasi oo ka soo hayaamay dhinaca Galmudug reer guuraaga soo naqraacay ee reer Galmudug ayaa ka mahadceliyay sida loogu soo dhaweeyay tuulooyinka Xabiibo laba gardaley laba warood iyo Berdhagax tuulo ka tirsan deegaanka Bacadweyn walaalayaal dal dad iska muslimaan ayaan nahay waxaan ka soo guurnay 300 kilomitir deegaamo fara badan sida Bacadweyne Baraag Ciise meel la yiraahdo Ceelgod dadka muslimaanta u nimid waana soo dhaweeyeen soo dhaweyn midda ugu fiican hadday nabadgelyo tahay hadday amni tahay haddii ay sida wax kale kama aanan mudan muslimaanta biyo ilaahay baa dadka wax tara marka in hadda meel aan u dhaansanno ma naqaano biyihii aan u doonanno haddii arigu iyo xooluhu ay kala galaan meel laga shubto ma garanayno waxaan ka rabnaa biyo iyo wax kastoo haal isku taageerkana nagu taageeraan si wanaagsan ayaa nala soo dhaweeyey oo nala soo marxabeeyey laakiin waxaan la'annahay markaan biyihii baa meesha ku yaraaday deegaanka aan nimid dadkii aan nimidna waan ka imay hadda biyo yar oo meel ugu jiri annagii oo badan baa kor u qaadnay biyaha marka way yaraadeen way dhammaadeen waxaan ka codsanaynaa maamulada maamulka Puntland dowladda federaalka in nala soo gurmado walaalaheenna tabaalaysan oo waxaan nahay deegaan raac ku yimid dadkii aan u nimidna waan barakeenno waan aqsaynay walaalaheen waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah kaalmo bilaa aadnimo inay nala soo gaaraan annagoo ka nimid meel aan dhoweyn oo aan dhoweyn koonfurta Galmudug waxaan ka codsanaynaa Galmudug waxaan nama tarin laakiin Puntland waxbayna tartay maamulka allaha weyneeyo taliyaha saldhigga deegaanka Bacadweyn Cabdirashiid Muuse Cali Elweyn ayaa ka dardaarmay in dadka reer guuraaga ah ay ku soo dhex dhuuntaan nabaddiidka labada dhinacba message baan u dirayaa message-kan u dirayaa wuxuu yahay tagsigaasi inaad iska ilaalisaan labadiina dhinac dadku wuxuu u yaqaan shabaab laakiin anugu tagsi baa lwaaqa anugu marka dadka iyaga reer Puntland wasakh ku garan mayo oo tagfina raaci mayso dadkiina soo guursada waxaan idin ka digaya oo idinkala hadlaya inaad iska ilaalisaan inuu gaarigiina soo raaco inuu idinla soo dirso xiriir inuu idinla sameeyo inuu wax idinla cuno inuu idinku soo hoydo inaad ka taxadadhaan baan idinka codsanaya ugu dambeyn guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulada kale kaasoo aadan baahi biyood oo ka jirta deegaanadaasi deegaankan hadda aan soo tilmaamay oo afarta tuulo ah ma leh wax ceel ah dhulalkii ceelasha lahaa aad bay uga fog yihiin waxaanu baaq u jeedinaynaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu horreyn dowladda federaalka ee soomaaliya maamul goboleedka Puntland maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Galmudug waxaanu leenahay soomaaliya hadday danaynayaan maanta waxay ku dhantahay deegaamadan iyadoo biyala oo abaar keentay marka maamul kasta iskiin isku xilsaaro dowladda federaalkana ay howlwadeen ka noqotaa hawshaas oo xoogga ay saarto in deegaamadaas aan hadda soo tirinay inay ceelal helaan dadkaasi ka cabaan bil wixii ka dambeeya dadkaasi biyo dhaamis bay gelayaan biyo dhaamisna waa ka warqabtaan ummadda soomaaliyeed dhibta ka soo raacday cabdinaasir maxamed cali telefishinka qaranka soomaaliyeed gaalkacyo